halkani waa warqaba TV qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxa kamida odayaasha dhaqanka beelaha hawiye kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku qaadaceen heshiiskii doorasho ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qaar kamida dhaqanka beelaha hawiye ayaana sheegay heshiiskaas inuu aha mid si weyn loogu bahdilay beelaha hawiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si qaldan heshiiskaas uu qalinka ugu duugay odayaashan waxay eed u jeediyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicaasi Laftagaran iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe iyagoo ku eedeeyay in labadan mas'uulba ay si toos ah beelahooda u siiyeen xilalka ugu muhiimsan iyo sidoo kale shaqada ugu muhiimsan ee doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxayna sheegeen in awooddii beesha hawiye iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hooseba meesha laga saaray iyagoo sidoo kale hoosta ka xariiqaynaysa aqbali doonin wax walba oo la xiriira heshiiska doorasho ee ka soo baxay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maxaan ku ognahay odayaashan iyo qodobada ay diiday yihiin ee ka soo baxay Baydhabo iyo waxa ay filayeen inay soo baxaan ee ilaa iyo hadda aysan helin ama aan soo bixin? Beelaha Sacad iyo Saleeban waxay hub aruursi ka wadaan gudaha gobolka Mudug. Labadan beel ayaa waxay isku haystaan magaalada Hobyo ee gobolka Mudug guddoomiyaheeda, waxaana jira khilaaf weyn oo hadda soo dhex galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ay isku hayaan labada dhinac. Beesha Sacad ayaana sheegtay in beesha Saleeman ay dagaal kaga saarayso guud ahaanba gobolka Mudug. Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada iyo shirarka ka socda magaalada Hobyo iyo isfaham la'aanta taagan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxa uu ka niyad jabay doorashada dowlad goboleedkaas oo filayay inuu ka dhigo doorasho qof iyo cod. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaana hadda waxa uu kulan degdeg ah isugu yeeray qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoo inta badan wax ka weydiinaya xaaladihii ugu dambeeyey dowlad goboleedkaas iyo sidoo kale qaabka doorashada ay u wajahayaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Aan ku bilaabo odayaasha dhaqanka beelaha hawiye ayaa kulan degdeg ah oo ay ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay ka soo saareen go'aan lama filaana. Odayaashan ayaa waxay si cad u diideen wax walba oo la xiriira heshiiskii doorasho ee ka soo baxay dhankaas iyo magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaashan dhaqanka ayaana sheegay inaysa aqbali doonin heshiiskaas iyo meelmarintiisa. Waxaa hogaaminaya odayaashan afhayeenka dhaqanka beelaha hawiye iyo sidoo kale guddoomiyaha dhaqanka beelaha hawiye Xaad ayaa qeyladhaan afka furtay, waxauna sheegay in waayihii lasoo dhaafay ay ka aamusnaayeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale qaabka ay u wajahayaan xaaladda dowlad goboleedkaas. Odayaasha dhaqanka beelaha hawiye waxay sheegeen in gobolka Shabeellaha Hoose oo beesha hawiye ay u badan tahay matalaad rasmiya aysan ku lahayn dhankaas iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna hoosta ka xariiqeen in dowlad goboleedkaas muhiim ay tahay hadda dadkiisu in ay si gaara u tashtaan gobolka Shabeellaha Hoosena la helo xuquuqda rasmiga ah ee uu leeyahay. Odayaashan waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen inay jiraan dhinacyo kala duwan oo saameyn ku leh guud ahaanba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan doonayn in dadka gobolka Shabeellaha Hoose ay helaan xaqa iyo xuquuqda ka maqan. Odayaashan ayaa waxay eedda ugu badan u jeediyeen dhowr mas'uul oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka. Xubnaha ay eedeeyeen waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ninka lagu magacaabo Cabdicaasi Laftagaran. Waxaa sidoo kale ka mid a xubnaha ay sida tooska ah u eedeeyeen guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Shaah Cusmaan Jawaari, iyo sidoo kale xubno xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayay dhinacyadan ku eedeeyeen in ay ka siman yihiin inaysan doonayn dadka gobolka Shabeellaha Hoose inay helaan xuquuqda kaga maqan dhankaas iyo gobolkaasi. Waxaa sidoo kale odayaashan eedda ugu culus ay dusha u saareen xubnaha uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in eeddaasi aysan noqon karin mid meel cidla dhacdo. Guddoomiyaha golaha shacabka ayayna sheegeen in markii hore uu durbaantumayay in lagala shaqeeyo xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse xubnahan
markii ay arkeen in madaxweyne lafta gareen iyo sidoo kale dowladdu ba ay u soo jeesteen xaaladda dowlad goboleedkaas ay mar kale indhaha iska tiriyaan xuquuqda ka maqan beesha hawiye. Odayaashan dhaqanka ayaa ka digay in beesha hawiye ay qaadi karto go'aan ay awood ciidan ku soo ceshato hoggaaminteeda iyo sidoo kale xuquuqda kaga maqan gobolka Shabeellaha Hoose. Xuquuqdaas ayaana waxay ku sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in gobolka Shabeellaha Hoose uu noqdo mid xaq la'aan sii noqda, balse mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inta badan waxay ku doodaan in gobolkaas xuquuqdiisu ay bannaanka taallo, isla markaana aysan jirin cid si rasmiya u hor istaagi karta xuquuqda gobolka iyo waxyaabaha kale ee gobolkani uu baahida gaarka u qabo. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana ilaa hadda isha lagu haya go'aamada kala duwan ee qaadanayso, iyo sidoo kale haddii odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ay si cad uga jawaabayaan warka ka soo yeeray dhankaas iyo odayaasha dhaqanka beelaha hawiye. Beelaha Sacad iyo Salebaanna waxay isku hubuurursanayaan gudaha gobolka Mudug. Labada jifo oo ka tirsan beesha Habargidir ayaa isku haya lahaanshiyaha degmada qadiimiga ah ee Hobyo ee gobolka Mudug. Sanadihii la soo dhaafay, gudoomiyaha degmadaas waxaa hayay isla markaana maamulayay beesha Salebaan nin ka soo jeeda, iyadoo gudoomiyaha degmada Hobyo uu ahaa nin ka soo jeeda beesha Salebaan. Hadda beesha Sacad ayaa doonaysa in ay hesho gudoomiyaha gobolka Mudug, waxaana si cad ay u doonayaan beesha Sacad xubnahoodu inay helaan gudoomiyaha gobolkaas, walow beesha Salebaan iyagu ay si weyn arrinta uga soo horjeedaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa uu wajahayaa caqabado culus. Beesha Sacad ayaa ku adaadinaysa inuu siiyo gudoomiyaha magaalada Hobyo, halka beesha Salebaan ay u sheegayso madaxweyne Qorqor inuusan siin iyaga ama dhaafiyey gudoomiyaha degmada Xarareere, isla markaana aysan ka aqbali doonin inuu mar kale dhaafiyo gudoomiyaha degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Sacad ayaa halkaas geeyay hub aad u tiro badan, halka beesha Salebaanna la sheegay Sacadihii lasoo dhaafay in cadaado ay ka daabulayeen hubkii ugu cuslaa. Galmudug waxay u muuqataa isha inay ka daawanayso caqabadda ka taagan gudaha degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Magaaladan ayaana labadaas beelood awgeed waxaa meesha ka baxday in loo dhiso wax dekada. Sanadihii ugu dambeeyey ayayna si weyn isugu hayeen in dekadan si rasmiya ay u dhisanto ama u furanto, iyadoo khilaafka labada beel uu meesha ka saaray wax walba oo horumarka deegaanka. Hoggaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Danina, waxa uu u muuqdaa inuu ka niyad jabay hoggaaminta dowlad goboleedka Puntland iyo doorasho dowlad goboleedkaas laga qabto. Siciidani ayaa hadda indhaha ka mirigmirigsiinaya iyadoo ciidamada iyo qaar ka mid a dadka deegaankuba ay si adag doorashadaas uga soo horjeesteen. Hoggaamiyaha Puntland ayaa la sheegay in hadda uu sidii hore ka niyad xun yahay, isla markaana niyad jab weyn uu ka muujinayo inuu Puntland ka qabto doorasho qof iyo coda. Dad badan ayaa la sheegay in si weyn ay uga soo horjeesteen doorasho qof iyo coda oo ka dhacday gudaha dowlad goboleedka Puntland. Hoggaamiyaha dowlad goboleedkaas, ninka lagu magacaabo Dani, ayaa hadda kulan degdeg ah isugu yeeray qaar ka mid ah xubnaha muhiimka ee dowlad goboleedka Puntland oo xildhibaanada iyo wasiirada isugu jira. Odayaasha ayaa sidoo kale la filayaa saacadahan ugu soo aadan inuu la kulmo. Waxaanan eegi doonaa waxyaabaha ka soo baxa warka. Warqabad TV-na waa intaasi nabadgelyo.